bismillaahirrahmaanirrahiim soo dhawaada arday ee maanta waxaan qaadan doonaa casharkeena labaad ee cutubkeena aan ku soo jirnay ee cabiraadaha inoo ahaa ee isna casharka hore ku soo qaadanay ee waxaan soo dhiganaynaa badka iyo wareega shaxnada ah liiraado mid kastaan waan soo aragnay qaacidadiisa iyo waxa lagu helay iyo soo yahay maanta waxaan dhigan doonaa insha Allah casharkeena labaad oo aan isna casharkeena soo socon doonaa maanta insha Allah waxaan arki doonaa waxa liiraada wareega shaxnada isku dhafan awl waxaan arkaynaa mid kasta goonidiisa inuu arkaynaa maanta Ilaahay haddii idmo waxaan arki doonaa shaxna isku dhafan sida looga shaqeeyo wareegooda dhammaadka casharka insha Allah rajaynaa inuu ardaygu awood yeesho inuu isku raadiyo dadka shaxnada isku dhafan wareega shaxnada isku dhafan tusaale haddaynu tusaaleheena u galno tusaaleheena koowaad waxaan haysanaa tusaale waxaa lahayna yiri raadi wareega shaxankan hoose shaxankeena haddaynu sawirano shaxankeena markaynu shaxankeena sawiranay saa aynu u sawiranay markaynu helnay magacyadiisa ku qorqoran alga waxaa leedahay qaa alakana waxaynu noqonayaa ra alakana waxaynu noqonayaa s t n bay halkaasna inoo tahay halkaasna waxay inoo tahay m dib u soo raa ha hay shaxankeena markaynu sawiranay kadib aynu u bixinno magacyadiis si aynu u kala garanno dhinacyada halka waxaynu qaa ra halka waxaynu waanisaa t s halka waxay noo tahay na halkana waxay noo tahay ma markaynu intaa sawiranay dhinaca waxaa layna siiyey 20 centimeter halkana waxaa layna siiyey intaa markaynu waxa ogaanaynaa shaxanada isku jira maxay yihiin weynaan ogaano maxay kala yihiin marka koowaad kan waxaan garanaynaa shaxankan inuu yahay laydi laydina labada dhinac ka sii horjeedaaba ay islekaayeen macnaha halka hadday 20 ku tahay halkan waxay ku noqonaysaa 20 centimeter kan waa half goobo kanna waxay noo noqonayaa nus goobo waa nus goobo iyo nus goobo intaa markaas soo helnay waxaanu marka hore waxaan soo helnay wareegana waxa lagu helayaa waa shaxanka dhinacyadiisa oo la isku daray haddaa wareega maqashid sidaa daraaddeed waxaan leenahay haaf goobo iyo haaf goobo haddaan isku dhammaystirno hal goobo ka dhigno waxaan leenahay wareega goobo waxay noo leekaanayaa laba lagu dhuftay bay oo lagu dhuftay gacan bayna waxaa u qaadan leena yiri waxa la yidhaahdo 22 loo qaybiyey 7 waxaan leenahay laba lagu dhuftay bay maxaynu u qaadanay 22 loo qaybiyey 7 halkan kan aynu hadda haysano maaha gacan muxuu yahay dhexroor gacankana maxaa lagu helaa gacanna waxaa lagu helaa dhexroorka oo loo qaybiyey 2 sidaa daraaddeed halkan maxay noqonaysaa hadda dhexroorka maxaa haysanaa 7 wuxuu noqonayaa 7 loo qaybiyey 2 ilaa dhexroorkii baynu 7 haysanaa sidaa daraaddeed halkaas gacanka waxaynu ku bedelaynaa 2 loo qaybiyey 7 sidoo ku fududaado hadda maxaa isla goyn karaa 7 iyo 7 way isla goyi karaan halka maxaa isla goyi kara 2 iyo 2 yani 2 u qaybi waa hal 2 u qaybi waa hal 7 u qaybi waa hal 7 u qaybi waa hal kan maxaa ku soo haray hal lagu dhuftay 22 lagu dhuftay hal waa iska 22 keedi halkana waxaan ku soo haray hal loo qaybiyey hal waxaan noqonayaa 22 centimeter hadda waxaan soo helay goobada wareegaas intaas ah ilaa half kaas waxaan ku darnay half ka
kadib waxay noo soo baxay 22 loo qaybiyay goobadan waxaan ku helnaa nuri labo lagu dhuftay bay lagu dhuftay gacan labada magacyada bayna waxaan qaadanay 22 loo qaybiyay 7 lagu dhuftay 7 waxaan labadaana waxaan ugu qaybinay halka waa dhixroor dhixroorka gacankana waxa lagu helaa dhixroor loo qaybiyay labo intaasina soo qaadnay 7 loo qaybiyay labo halka labo qayb halka labo qayb 7 qayb 7 qayb halka 22 bayna ku soo haray 60 mitir waxay noo haray inoo soo haray waxa leedahay wareega wareega labada dhinac waxaan soo saaray waxaan leenaa QR oo lagu daray baynu leenahay ST QR waxaan haysanaa 20 labada dhinac waa isku mid kan kalena waxaan haysanaa 20 because dhinacani dhinaca waa isku mid sababtoo ah waa layd halkaana waxaan soo baxay 40 centimeter marka intaas inoo soo baxday waxaan wareega shaxanka wareega shaxanka waxaan ku helaynaa shaxanka waxaan ku helaynaa labadaas la isku daray kan kale waxaan soo baxay 22 centimeter oo lagu daray 40 centimeter waxa inoo soo baxay marka labadaas isku darnaa waa 40 lagu daray 22 waa 2 lix waxay noo soo baxay 62 centimeter waxay noo soo baxay 62 centimeter su-aalahaasi saasay nuga shaqeyn su-aalaheena inoo ku xiga waxaynu haysanaa isna kaina faantee ma jeclahay aan ka gudbo su-aalaha inoo ku xiga su-aalaha inaan ku xigo wuxuu noqonayaa raadi wareega shaxankan hoose aan sawirano marka koowaad shaxankeenni aynu haysanay inoo leegyahay shaxankeen wuxuu inoo leegyahay tamigaas inuu ku sawiraya qaabka saa u jeedaani halkaa magacyadiisa halkan waxa le ft halkaa waxaa leena siiyey 12 centimeter halkaana waxaa leena siiyey halkana waxaa loo bixiyey magaciisa waxaan u bixinay halkaana waxaa leena siiyey 17 centimeter halkaana waxaa leena siiyey 13 centimeter dhinaca kan cdna waxaa leena siiyey waxaa la yidhaahdo 20 centimeter intaa markaan soo baxnay dhinaca wareega maqlaysid waa dhinacyadiisoo laysku daray haddaan ku siino dhinaca waynu haysanaa kanna waynu haysanaa kanna waynu haysanaa kanna waxaynu haysanaa 15 centimeter kana ayna ka dhiban intaa marna isku dardarno kaas keliya baa ina ka dhiban sidaa daraaddeed waxaan leenahay wareega waxaa lagu helayaa dhinacyadoo laysku daray wareega shaxanka waxaa lagu helayaa waa isku darka dhinacyadan ayna haysano laakiin dhinacan ayna ka maqan dhinaca waxaynu ku helaynaa dhinacyada taagaayo soo ku beeg halkan waxaan haysanaa 17 centimeter halkan waxaan haysanaa 15 centimeter marka wuxuu noqonayaa 17 oo lagu daro 15 waxaa inoo soo baxaya halkaa marka 17 lagu daro 15 waxaa inoo soo baxayaa 32 centimeter intaa markaynu soo helno waxaan leenahay wareega soo keen dardar marka dhinacyadiisa waxaan leenahay 12 centimeter oo lagu daray halka kasoo bilow 17 oo lagu daray 13 oo lagu daray 15 halkaanan isleekiisiina si fiican uga shaqeyno waxaan leenahay wareega shaxankan waxaan ku helaynaa wareegiisa waa 12 centimeter oo lagu daray 17 centimeter oo lagu daray 13 oo lagu daray 15 oo lagu daray 20 oo halkana oo lagu daray kaas isna aynu soo helnay 32 intaa markaynu soo helnay suu keen dardar inoo kasoo maxay noo noqonayaan maxay leenahay 12 lagu daray 17 isku darso
labiyo toban lagu daray todobiyo toban inta markaas ku darna labiyo toban lagu daray todobiyo toban lagu daray saddex iyo toban lagu daray shan iyo toban lagu daray labaatan oo lagu daray soddon iyo labo inta isku soo dardarso wixii kaaga soo baxabu wareegaasu wareegaasu inoo leekaanaya marka intaas ku soo dardarnana waxay inoo soo baxay boqol iyo sagaal centimeter haddaa intaa ku faansi waxaanu waxaa laynoo dara shaxanka wareegiisa shaxanka wareegiisana wax kale maaha waa dhinacyadiisa oo laysku dardaray halkaa waxaa lanaysay labiyo toban halkana toddobiyo toban saddex iyo toban shan iyo toban halkan labaatan dhinacna waa laynoo diray waana ka maqnaa waxaanu ku soo helnay dhinacyada taaga jooga isku yahay halkan waxay naysanaa toddobiyo toban halkana waxay naysanaa shan iyo toban toddobiyo toban marka shan iyo toban lagu darana waxaynaa soo baxay soddon iyo labo kadib waxaan isku dardarsanaynaa dhinacyadeenni wixiinoo ka soo baxaa bu inoo noqonayaa casharkeen wixii ka soo baxa waa inoo noqonaya wareegeenna tusaalaha inoo ku xiga oo inoo ku dameeyo haddaynu gudubno waxaa la raadi wareega shaxanka hoose bayna waxa u qaadanaysaa waa leenasi saddex hal dhibic afar wixii inoo leedyahay wareegeenna halkaana waxaa layna siiyey waxaa la yidhaahdo halkaana haaf gooba kaga dhigan markaa saa u sawiranay halkan waxaa layna siiyey shan iyo toban centimeter halkaana waxaan haysanaa labaatan centimeter marka kani waa laydi halkana waxay ku noqonaysaa shan iyo toban centimeter halkana waxay ku noqonaysaa labaatan centimeter marka koowaad kan waa haafgoobo haafgoobada wareegeeda waxaa lagu helaa marka gobadu markay dhammaystiran tahay gobadu marka ay dhammaystiran tahay meeriskeeda waxaa lagu helaa meeriska goobo marka uu dhammaystiran yahay waxaa lagu helaa sayn hore usoo qaadanay laba lagu dhufta bay lagu dhufta gacan marka ay haaf tahayna laba u qayb laba iyo laba isla baxaya meelisku markuu haaf yahayna waxaa lagu helayaa bay lagu dhuftay gacan tayna la socota bay lagu dhuftay gacan waa markuu yahay haaf ilaa halkan hadda haaf goobaynu haysanahay sidaa daraaddeed wareega haaf goobada haddaynu fiirino marka koowaad wareega haaf goobada waxaa loo leenkeenayaa waxaa lagu helayaa bay gacan bay lagu dhuftay gacan baydu waxaynu u qaadanaynaa saddex dhibic afar oo lagu dhuftay gacankii maxaynu hadda haysanaa hadda waa labaatan waa dhexroorkii gacan marka la helayana waxaynu gacan waxaa lagu helaa dhexroorka oo loo qaybiya labo labaatan marka laba loo qaybiyana waxaa inoo soo baxaya toban halkaa waxaa inoo soo baxaya eberkaasu bointigaasu halkaa geenaya marka waxaa inoo soo baxaysaa soddon iyo kow dhibic afar centimeter waa haaf goobadaa wareegeedii inta kale waxay ku helaynaa ilaa intaa waan soo helnay dhinacyada saddexdaa dhinac oo laysku dardaray inta kale wareeg kale wuxuu noqonayaa marka magacyadiisa haddaa ku qoratay siisa kaa qaldamin waa halkan waa ka halkanna waa ma na magacyadiisu waxay kaa caawinayaan hadhowi waxaynu ku helaynaa marka wareega km kl baan ka wadaa oo dhinacaasa oo lagu daray dhinacaasaa kasoo horjeeda oo ah mn oo lagu daray dhinacan halka inoo yaallo inoo noqonaya km inta haddaynu kusoo dardarno kan waxaynu haysanaa shan iyo toban oo lagu daray kanna waxaynu haysanaa shan iyo toban centimeter dhinacana waxaanu haysanaa labaatan centimeter intaa marka isku darno waa soddon lagu daray waxaa la yidhaahdo labaatan soddon marka labaatan lagu darno konton centimeter baa inoo soo baxaya marka waxay inoo soo baxaysaa konton centimeter markaynu intaa soo helnay wareega goobadan marka haaf goobadan lasoo baxnay wareega haaf goob waxaa lagu helaa bay gacan ilaa markay dhammaystiranta baa tuu bay gacan lagu helaa bayda waxaan u qaadanay saddex dhibic afar oo lagu dhuftay toban waxaa inoo soo baxay soddon iyo kow dhibic afar wareegyada kalena waxay nidhi kl waa dhinac ah oo shan iyo tobana oo lagu daray dhinacaasa kasoo horjeeda oo kmn isna shan iyo tobana maadaama uu laydi yahay oo lagu daray dhinacaasu ah labaatan isna waxaa inoo soo baxay konton intaa markaynu soo baxno la soo baxno baynu leenahay wareega shaxanka wareega shaxanka waa labadooda oo laysku daray wareega shaxanka wuxuu inoo noqonayaa halkaa waxaynu haysanaa soddon iyo kow dhibic afar
سنتيمتر أو لغو دراي كنا واحد نوصل بحاي كنتون سنتيمتر هل كان واحد نوصل بحاي مركا مركا لغو درا سديتني يكو دبيع أفر سديتني يكو دبيع أفر سنتيمتر فهو حين نغضي وريدي شحن كينا عينو حيساني سؤال هيني هدنا وحين نغضي ليلي قيني رادي وريك شحن كنوسي باي وقالو انتاس والليدي يسكول احترى لباها فقو سؤال هيسا سفي عم بينو سوقا لاني كتحدرا ليلي كوحي قنا وحين نغني احليا رادي وريك شحن كنوسي باي سنو حوقا نساء لبي الله تلوقع بيه تضبع إذا إساقنا واحد يرجيني إن شاء الله إنا تكسو تحدر تانين ashirkeena maantay halkaas inoo ku yagay waana mahadsantihiin waxa idin rajaynayaa inaan faahanteen khayr baan isku ognahay.